waxaan ku bilaabaynaa muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyadoo kiiska khilaafka xuduudda dhanka badda ee Soomaaliya iyo Kenya wali uu hor yaallo maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ee ICJ ee magaalada Hague lana sugayo in go'aan ay ka gaarto ayaa labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya waxa ka dhex bilowday hadda khilaaf cusub oo la xiriira lahaanshaha goobo laga baarayo shidaalka taasi oo markii horeba sababtay in Soomaaliya ay maxkamadda aado sanadkii 2014 waxaana jirtay in markaad eegto baaxadda dhulka la isku hayo ee labada wadan ay tahay halkan calaamada leh oo qaybta xariiqinta cagaarana ay doonayso dawladda wadanka Kenya halka xariiqintan kale ee hurdigaana ay doonayso dawladda wadanka Soomaaliya hadaba muranka ee u dhaxeeya ee soo cusboonaaday labada dhinac waxa uu ka dhashay in kulan ka dhacay magaalada London oo markaasii looga hadlayay kulankaasi oo looga hadlayay shidaalka Soomaaliya baaritaan lagu sameeyay kaasi oo lagu soo bandhigay qaridada dhulka shidaalka laga baari doono maalmo ka hor kulankaasi waxa magaalada Nairobi jirtay in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Hassan Ali Qeyre ay kulmeen sida uu qoray mid ka mid ah wargeysyada wadanka Kenya Kenyatta iyo Qeyre ayaa wax la sheegay in isla soo qaadeen bal dib in loo dhigo kulankaasi shirkii London balse ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku adkaystay in kulanku uu ahaa mid markaasi u qabsoomay mid qabsoomayo sidii loogu ballamay hadaba sabtidii Kenya waxa jirtay in ay safiirkeedii Muqdisho ay u yaratay safiirka Soomaaliyana tarsan ay ku amartay in dalkiisa uu aado iyadoo Soomaaliya ku aadeenaysa xaraashka dhulka ay Kenya leedahay dawladda federaalka ee Soomaaliya arintaasii waa ay beenisay gordo waxaan u falanqayn doonaa bal arintan waxa ay ka dhigan tahay balse markii hore wariyaha BBC ee magaalada Muqdisho Qaalib Xasan Baaruud ayaa eegaya arrimaha hadda taagan ma jiro war dheeraad oo ka soo baxay dawladda Soomaaliya kadib war saxaafadeedkii shalay inkastoo aanu la xiriirnay wasiirro iyo mas'uuliyiin ka tirsan dawladda haddana waxay noo sheegeen inaysan xilligan diyaar u ahayn inay ka hadlaan arintan war saxaafadeedkii shalay waxay dawladdu ku sheegtay in qariidadii shidaalka ee lagu soo bandhigay shirkii London inay ahayd mid muujinaysa badda Soomaaliya dhanka kale qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda u dirtay Kenya ayay Soomaaliya ku sheegtay inaysan iib geynin qorsheynayna inay iib geyso xirmooyin ku jira badda lagu muransan yahay ilaa inta ay maxkamadda cadaaladda adduunku ka gaarayso go'aan murankani waxa uu soo jiitamay ilaa sanadkii 2014 markii ay Soomaaliya go'aansatay inay maxkamadda cadaaladda adduunka la tiigsato Kenya kadib markii uu fashilmay safgaradkii labada dal u dhexeeyay ee la gaaray sanadkii 2010 Soomaaliya iyo Kenya waxa ay isaga xiran arrimo badan oo isugu jira siyaasad dhaqaale iyo amni Kenya waxa Soomaaliya ka jooga ciidamo go'aankii ay Kenya gaadhay waxa uu ekaa mid adag inkastoo ay dawladda Soomaaliya ku taxadareyso inay dejiso arrinta si loo gaaro xal siyaasadeed hadaba Qaalib Baaruud ayuu kaasi ahaa waxa studio imika loo soo igula sugan Maxamed Cabdullaahi Maxamed arrintan oo ka falootaa gobolka Kenya iyo Soomaaliya xagee marka maxaa xigi doona khilaafkan iyo isku jawaabista waxaa xigi doona inay dawladda Soomaalida iyo Kenya ay wada hadlaan maxaa yeelay arrintu haddii labadooda ay khusaysaa laakiin anigu sidaan qabo arrinta farxaan oo aniga sida ay la muuqata shirkadaha ka dambeeya waxaan waa fikradeyda yacni shirkadahan shidaalka doonaya waa runta taa way jirtaa taa waa goon laakiin shirkada haddaan ka hadlaya taas waxay hortaagan tahay maxkamad Soomaaliya waxay doonaysaa maxkamadda in lagu kala baxdo Kenyana waxay doonaysaa in la wada hadlo taasna way diiday dawladda Soomaalida waa la socotaa laakiin waxaan sheegayaa arrintii hadda London ka dhigta ka dhacday yaa hoggaaminayay ma dawladda Soomaalida hoggaaminaysay mise shirkad qayb ka ah dawladda Soomaaliya laakiin shirkad baa arrinta waday Kenyana waa saas oo kale shirkad baa meesha jirta oo contractor iyo qandaraaskan doonaysa inay qaadato marka shirkadahaasuna anigu intaan sheegay kaliya wax weyn door bay ka ciyaarayaan laakiin dabcan saa u sheegtay labada dawladood baa wuxuu yahay marka wada tashiga toddobaadkan dambe ayaa qadiisa marka Kenya waxay tiri safiirkeeni wada tashi baan ugu wacnay kii Soomaaliya waxay yiraahdeen aada wadankaadi qabo wada tashi jawaab baa ka dambeysay dawladda Soomaaliya soo dirtay halkan maxaa xagee looga dhaqaaqayaa wallaahi meel looga dhaqaaq waa in heshiis inuu meesha u yimaadaa oo dawladda Kenya ay ka noqotaa go'aankaas maxaa la waxyaalo fara badan baa jira
oo labada dal isku xiray waa ogta ciidama Soomaaliya Kenyaana jooga muntakana Soomaaliya xiriir badan ba ka dhaxay xagga dhaqaalaha diyaaradda Kenya ee weysada waxay bilowday inay aado xamar halkaan ka tagto calan ay ka shaqeyso Soomaaliya marka hawlo badan oo xagga ganacsiga jira Soomaali badan oo ka ganacsata Kenya way jirtaa khudaar badan oo Kenya ka tagta ba jirta bahalkan baase qaadka marka isbarbar dhigto waan gartay marka isbarbar dhigto marka dawladda Soomaaliya warqadii ku jawaabtay iyo Kenya sida ay u hadashay waxa lagu tilmaami karaa walaal hadalladu hadda way ila kulliin laakiin waxaan maleynayaa arintu iska degi doonta un maxay yelay Soomaaliya adigu arintan ay hadda meeshii taagan tahay xaq bay u leedahay laakiin Soomaaliya kaliya maaha Kenya kaliya sawla socodid baata umadda Soomaaliyeed baba la yaaban arinta la soo bandhigay oo London ugu soo bandhigay dad far badan oo Soomaaliya ayaa arkay inay arintan xogaal degdeg tahay inkastoo arinta ay ka goon tahay arinta Kenya marka Kenya iyo Soomaaliya hadda dana far badan baa saga xiran baa tiri haddana saaso ay tahay arintii dacwada maxkamadana way taagan tahay ma isleedahay Kenya dacwada marabta waxay rabtaa in maxkamada aan lagu kala bixin oo si hoose loo wada hadlo oo xog ay ku saareyso Soomaaliya waxaa taa qarsoodiya ma aha farxaan dawladda Kenya waqti walba way wada taaganta waxay leedahay daris baanahay arrinta hoos hoos aanu samayno iyadoo ku saleyn saaradda heshiiskii 2019 ee fashilmay ma garanaysaa Soomaaliyana ilaa hadda waxay leedahay arrintan waa arrin dacwo ah dhul baan isku haysanaa maxkamad caalamiya jirta arrintii dacwadii meeshay taagantahay halkaan ku kala dhamaysanno arrinta halkaas lagu kala taaganyahay waan gartay maxaa xal noqon kara marka hadda maamulaha soo socda maxaad is leedahay xal uu noqon karaa safiirkii Soomaaliyeena sidoo muqdisho aad u hadda uu maqan yahay warqad baa gadaashii timid hadalkaada aad soo koobay walaahi waxaan u malaynayaa inay labada dowladood wada hadli doonaan wada hadalkay ku wada hadli doonaan horta marka ugu horeysa waa la socotaa farxaan oo dhulkan Kenya ay ku dooday isku candacoonaysa badda ah kumaba jiraan inta hadda mataqaanaa shirkadan maaratay Norwegianka ah ay soo bandhigtay ma kuma jirto dhulka kuma jira marka waxa doodda keenayaaba la garan laayahay marka waxaa leedahay wax kalaaba jiri kara ha waxaan u malaynayaa istaafaham baa jira fara badan dowladda Soomaalidana waxay ogeysiin doontaa dowladda Kenya inay arrintan ay tahay baaritaan un sahnun ay tahay aad iyo aad u mahadsan tahay Maxamed Cabdullaahi